dadkeena kor jooga oo baabuurta calaad saaran iyo xafiisada ESC ku jiro, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaa ka mudan dadkeena ka mudan iyo runta markaas sheeg. Dadkaana ka mudan waayo waxa waaye ayagaa qoraxda taagan, ayagaa dhidida, ayagaa qabowga taagan, ayagaa naga mudan. Waa inaan qirnaa taas, haddaan taas mari weyno annaga lafteenna kuweena ESC-ga ku jira cudur iyo balaayaa nagu dhacaysa, aan markaa dibadda lacagteena ku dhamayno. Wallaahi waa qirsannahay, oo mar labaad waa qirsannahay, oo mar saddexaad waa qirsannahay. Waxa aad qabataan waxaan jeclaan lahaa inaan leelow yacaddo ilaa raasxaseen raasan kambooni loo yacaddo ilaa meesha uu kuwa furaysa askariga booliiska ee jooga ama ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed inay fariindeedu gaarto inta aan sharaf u hayno, inta aan karaamo u hayno, inta aan qirsannaa waxqabadkiisa, inta dhididkiisa iyo meesha qabowga iyo qoraxda u taagan yahay, inta aan ognahay, inta ilaahay abaal ku siina, waxaasoo dhan waa qirsannahay. Anoo markay ka wakiil ah madaxda sare oo baray ministerka maantadan wuxuu ii sheegayaa lacaga uu asagu gaar u lahaa oo inuu saxiixa ahayd oo si gaara u bixiyo inay ku heshiiyeen wasaaradda maaliyadda asagu in mushaaradka loo leexiyo. Waa ognahay wasiir bayla annaga wasaaradda waana gaajeeyaa, waan ognahay, laakiin haddooba ciidanka dhaqaalahooda siinayo 400% maatanya. Magaaladan waad ogtihiin waxaa ka dhashay beri dhoweed, waxaan ku sigannay inaan dhibaato naga gaarto. Anugu guddi loo bixiyey dhibaatada in la kala qaadaan madax u ahaa taliyaha booliiska iyo taliyaha xoogga iyo taliyaasha kale nabadsugidda iyo inta taliyaasha, waxaan uga mahad celinaa kaalintii ay ka qaadeen nabadaynta, gaar ahaan taliya xijaar kaalinti uu ka qaatay, aad uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed bisaylka ay ayagu gaareen. Shacabka Soomaaliyeed ayaan ku badbaadnay, ayagaa guyahooda soo xirtay, ayagaa colaadda ka hortegay, ayagaa diiday inay colaadda huriyaan. Haddii kale ma aanaa badbaadnayn. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, ee ciidamada amniga la shaqeeyey, ee nabadda u horseeday, ee biseelkiisa ku bislaystana, halkan waxaan uga doonayaa fariin aad iyo aad u mahadsan yihiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.